xilibanada golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya oo mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa maanta ku yeeshay xarunta aniga dambeysa ee fil Hargeysa ahana kulankii labaad kala fadhigaysii 15aad ee golaha shacabka waxaa garwadeen ahaa gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee golaha shacabka xiliban Abshiro iyadoo ay soo haadireen badi xilibanada golaha shacabka maadaama la sii waday dooda adag ee ku aadan hindi sharciyeedka ay adan naba sugida ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ay soo diyaarisay hay'adaasi dan ayaa gashay maalinkii labaad oo xilibanadu si adag ay uga doodeen sharciga ay soo diyaarisay hay'adda nabad sugidda ee ku aadan hindi sharciyeedka hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyadoo xilibanada qaybtooda ay isdul istaageen qodobo muhiim ah oo ku xusnaa hindi sharciyeedkaasi qaar ka mid ah xilibanada oo aragtiyo ka dhiibanaya dooda ayaa sidan uga xog waramay qodobka 43 farqadii 3aad iyo 32 oo jinsiyadda ka hadlaya ayaa ugu badan dooda xilibanada runtii waxaan rabaa horta qodobka jinsiyadda intii xilibanadii iga horeysay ka tagayaan ka qaba ogaada dastuurka qodobka 8aad farqadii 3aad waan hadaan halkan ka aqriyo ku noqoma laakiin qofka oo dastuurka siiyay jinsiyadda iyo qofka muxuu ahaa laba jinsiyad haysta iyo qofka halka jinsiyad oo Soomaaliga ah haysta mar hadii dastuurkii uu sida dhigay waa isku xaquuq marka hadaa tiraahdo qofkan jinsiyad labaad oo haysta aad ku faquuqdid waxay noqonaysaa discrimination noqonaysaa qofka aad ku sabaysay kugu dacweysan karaa xataa marka annaga qodobkaas dastuurkan u dayni sida uu dhigahan u dayni waxaan soo istaagay toosin kaliya muhiimadda waxay tahay maantay inta badan waxaa lagu soo noqday erayo hal eray waxa laga yaabaa in dhowr xiliban ay ka dhawaajiyaan waxaan rabaa markaan sida ay la tahay sharcigan wuxuu soo maray waqti iyo qaybo kala duwan waxaan qabaa marka xilibanada sharafta leh sharciga kano waxa uu ka duwan yahay shuruucdii kale ama hay'adaanu ay ka duwan tahay hay'adii kale waxa muujinaya sharcigan inta uu horyaallo ama ay ka doodayaan golahu annaga sharciga sidiisaba waxaan fiirinaa inaan wax saxno oo wax ku darnaa nawlugkeena waana mahadsantiin oo commentigiina ku jirtay inaad u soo gudbiseen waxaan kaloo mulaaxadaynayaa bil ama laba bil uu yaalay muhiimadda ma aha muhiimadda waxa waa annaga markuuna soo gaaro inaan ka doodno oo aan wax saxno oo input aan ku darno ayaa naloo ka baahan yahay ee haddii uu yaalay ay xukun noqonayso halkaas waa la marsii karaa hortii waxaan oran karaa hay'adaanu maanta la yiraahdo horteenna taalla hindi sharciyeedkeennu waxaan oran karaa waxay soo shaqaysay 33 sano dadka halkan fadhiya xibanada cumrigooda waxaan u malaynayaa 100% heerka ma joogaan wixii ay soo qabato wanaaga iyo wixii ay soo samaysay xumaanana inteena meesha fadhida wax yar baa ka garan kara laakiin waxay ku feedeen aabayaashii inaan soo wareysano annagoo sheekooyinkii aabayaashay ee taariikhii kul annagu hayna inaan meeshan soo istaagno waxay maanta noo soo gudbiyeen 32 qodob oo qodobka u dambeeya uu yahay wuxuu ansax noqonayaa markii baarlamaanka maanta jooga ay ansixiyaan arrinta baasaboorka waxaan u malaynayaa 108 xildhibaan oo inta fadhida iyo golaha wasiirada in ka badan agaasimaha oo aan hadda u doodayna waa ka miisaan iyo muxuu aha mas-uuliyad culus yihiin ciyaal runtii hay-adda waxaa laga dhigay dukaan qof iska leeyahay hay-adda aasaaskeeda waa macnaha waxaan ku tilmaami karaa guri la dhisaa oo foundationkiisa carri yahay hay-ad aan lahayn agaasim guud ku xigeen hay-ad aan lahayn guddi kormeera modelkan la soo doortay yes waa jira waa model shaqeeya adduunka shaqeeya oo hay-ad ay lahayn maaragtay agaasim ku xigeen ay lahayn waa model shaqeeya laakiin modelkan yaa isticmaala su-aasha weeyaan waxaa jira waddamo ilbixeen naga horeeya cadaalad ka jirta garsoor madax bannaan ka jira ciidanka naftiisa lagu tababaray sharciga waddanka iyo standard operation procedure dah macnaha howlgalka wuxuu ku sameynaa aaminsan ayaa isticmaala hay-addan way ka baaxad weyn tahay waxa weeye taliya xigeenno ama agaasimayaal ku xigeenno oo awooddooda leh oo wadatashigooda leh yaa wax kale iska daayay
دينتنا الرسول صلى الله عليه وسلم بيكسو دكت أفر قرفو راشدين والله تلنا يور العيضة فرنية وطلع وحقولة باجل أنا شرفت لي شقالها يا صحافظة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان في دي مردوي ضد باكا دعضي وحا ليلي سيتيسين كأدوية ذكاري ما نقوم كرتم حيهي تبارم كمقش أنا نود أمريكان كيو شرعي ورحي شيئي إنا يالان كرو حز إنا محاية دبل سيتيسين يالان كرو وليبا إنا نشيئي هذا النور إلهان إلهان عمر oo inaga inaga joogtaan mareekanka waa duu sidisay marka ayaan been laga sheegay sharciyada adduunka assalaamu calaykum salaabta in dhalinyarada howlwadeenada ay aaminsan yihiin sharci ahaan aaminsan yihiin kursiga qofka fadhiya number 1 yahay sharcigu قدبك لباتني سديدات فخرضي السشنات حرفك أن قدومية همركو الشركة قدومينا أيو قف تيكره ومجره وحالو مرسينا يوحي للربوحي وكايا يا أيضا قرال أهلو مرسينا أيضا نوحاك دعضا أسوح الليبان هادلي وكتل هادلي محالي الأجندة المهيمة كهادلي إنو قدومي هنا وضل الشاكينا تاسنوحي معناك قاسع الليبانك inta si kadib gudoomiye ku xigeenka gudiga amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha shacabka baarlamaanka oo xilibanada hadoodooda oo maanta soo cidlaatay kaga mahadceliyay araada ay ka dhiibteen sharcigaasi isla markaana xusay in waxyaabihii ay ka bedeleen iyo aragtidii ay ka dhiibteen hindi sharciyeedka hay'adnaba sugada dhamaan lagu soo dari doono akhrintiisa saddexaad sharciga hay'adnaba sugada ugu dambeyn afayeenka golaha shacabka ee aha maanta gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka xildhibaan Abshiro ayaa ka codsaday gudiga amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha shacabka in ay soo diyaariyaan aqrinta saddexaad ee hindi sharciyeedka ayaa danaba sugida isla markaana ay ku dhex daraan aragtiyadii iyo wax ka beddelkii ay soo jeediyeen xildhibaanada golaha shacabka saddexaad ee hindi sharciyeedka hay'adda nabadgelyada ee sidoonka qaranka aadna ku soo dartaan talooyinkii iyo afkaarihii ay soo jeediyeen xildhibaanada golaha si buuxda fiirisaan hadal qoraalada ay sameeyeen xogeynta kuwa idinka aad sameeyeen recordingka oo ku jira cajaladaha dhammaan inaad ku soo dartaan wixii xildhibaanada fikrada ay soo jeediyeen iyo talooyin kadibna aqrinta saddexaad aad golaha u soo diyaarisaan aad idinku wargelinayaa sida u dhaqsiya badan waqti dheer ay sitiin oo beri axada inaad ku qaadataan arintaas aad u maasan tihiin Cabdiqaadir Maxamed xarunta golaha shacabka CBA Muqdisho ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faalada mahadsani واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بصل واحد كوش بتحيل مفرم $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa